وانقوا اولاشي اللي تكونوا اذا الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلامك بعد ما انت محل نوضه هي واقتينا انقا المهد الكود اللي مو مره ادبان وجعلهاي ادبا وجعلها المها المها تربيه دوده تيكير جرين توده الى لين توده ايان ما انت كهلايا موضوعنا ما انت واي المها بارتدي كلي المها سيدو دو اصحابي سادو اكتهين عنو قمركو يريا هاي ان جيتكو قل جيدها اولاك بحا وش كبحا دا انت عرجو دو تهي والتوسن كرا لكن مرها دا عرضو مكو انت كبحا دا جيد وينو قاهيري ونقضا توسن توي كو عدك تهي وجبايا بكوس لف روح اها دحذك جليس روح عاسا وحو سمينا يا دلاع دلاع عاس مركو نباتة بضني كينيسا marka cunuga markuu weynaado tarbiyada weynaan lagu baraayo dibkeeda leedahay laakiin ilmaha inta yar yihiin oo maxaladi jira ay yar yihiin ayaa tarbiyada lagu bilaabaa salaada aan dhaqanka Soomaaliyeed hiddi dhaqanka nagi aan soonko kale bari waa la soomaaya iido kale in guriyaha wax loogu xiro waa in la iidaayo la dareensiiyo maani farxad ay tahay maani kicimcaha kale inay maani farxadnada ay tahay la muujiyo iyo mal jimcaha inay tahay loo muujiyo ilmaha ay ogaadaan inay diin qatar leeyihiin dhaqan qatar leeyihiin inay maalimaha maalimo qaas ah ay leeyihiin ay heystaan waxa soo dhan ayaa la rabaa muxuu ahayto ilmaha in laga dhiso cunuga markuu 7 sano u gaaro waa inuu salaadiisi u tukado laakiin inta badan qurbaha markaan joogno way adag tahay sidii inta lagu heli lahaa waa wax aad iyo aad u adag marka sidee ku ababin karnaayo ilmaha naga basic hoose oo gaso dhisi karnaa waa su'aasha basic hoose tarbiyada ilaa geedka intuu yar yahay baa la toosiyaa oo la istaajiyaa oo maxaa dhig jiray geed la toosiyo laga dhigaa hadii yaraantii aanan geedka lagu soo toosinin weynaanta ma toosmaayo marka intayna naga gaahirine naga dilaacine ama si naga noqono sidee aan muxuu ahayto ilmahaas aan abaabintoodii iyo asluubtoodii dhaqankoodii salaadii dhan walba aan ku hagaajin karnaa oo aan ku sixi karnaa fiyujirkoodii waalidnimana aan u tusi karnaa sidii annagaba waalidkana dhala waalidnimo noogu soo koriyeen saxaaba ilmaha waa ina markay yar yihiin aan la tacaalna dhib badan aan la marna sababtoy tahay guryihii dad badan kuma noola family familya dadka ay meelaha ku nool yihiin marka familina ku dayasho badan ma sii laha laakiin waa inaan mar walba dhagtooda aan ku shubno dhagtooda ku akhrina ku akhrina aan dhagtooda mar walba wacyigelintii waanida mar walba dhagti madaxa aan kaga shubno haddii aanan kaga shubin oo mar walba aan waaninin oonan la sheekaysanin dhibkeeda leedahay wax hagaagaan ma lahan oo markay iskuulka ka imaadaanaan dhahna waryaada homaga ma samayseen maxaa iskuulka maanta lina ka soo dhahay annagoo tv-ga sii fiirsanayno tv-ga sii gidgidinayno ilmaha markaa iskuulka ka keenno 8 hours ama 7 hours ugu yaraan ayaay naga maqnaayeen ama 6 saac 7 saac adiga ay naga maqnaayeen for example qurba hadda markaa joogno ilmaha 9 bay galaasyada naga galaan 9 markay galaan waxay kasoo baxaan 3 o'clock marka 6 saac ay ku jiraan sorry 6 saac ay ku jiraan 6 saac iyo bar adiga 7 saac ay ku jiraan sorry 7 saac ay ku jiraan 7 saac ay ku jiraan ilmaha muujido kale ku jiraan waxyaalo kale ku jiraan sideen oga dhaqnaa anaga laftirkaanaga marka ilmihii noo imaadaan sidee anaga brain wash aan ugu sameynaa ilmaha si maskaxdooda ku dhaqnaa oo anagana aan ugu shubnaa taanadi oo markay sii seexanayaan aan taanada ugu shubnaa tooda intaan ka dhaqna because ilmihii maanta dhan hadday iskuul ku maqnaayeen oo markay imaadeen oo kale aanan maxaa la dhihi jiray aanan brain wash ku sameyno aanan la sheekaysan tii maanta madaxa lagaga soo shiba ayagoo watay sariirta tagayaan subaxii tii kusoo kacaan biri wixii waa ugu darsamay ugu darsamay ugu darsamay maskaxdooda fuul ayagii baa ka dhigaay marka wixii maalinka lagu soo shiba anaga waa inaan galabkii habeenkii kaga dambeyno waa inaan ciyaalka la sheekaysano tukada aan dhanno oo waa wada tukareynaayo soo istaaga aabo wada tukareynaayo soo istaaga
markaasay ogaanayaan ayagana gurigooda inay yacni waxa halkaa ka jira maahan waxa kal noolal kale ee ka jirta ay ku dayasho sameynayaan ilmihii. Laakiin haddaa markaa iskuulka ka keena anaga aan biisi ka noqon waalidiinta ahaayoon ilmihii aanan wax tarbiyad iyo abaabin aana siinin oo muxuu ahay too faraha aan ka qaadno oo aan dhahno homagin iskuulka ma akhrisen, homagin sidaas ma sheekha ma gasheen, casharka ma akhrisen aan dhahno, anigu wax hagaagaya ma lahan. Wax walba waxay u baahan yihiin inaad schedule iyo jadwal ay ku socdaan oo yacni program u dejisan everyday. Markay guriga imaadaan ayaga laftirkooda ku xisaabtamayaan maxaa guriga idinkiiga horeeyay ama guriga idinkuugu imaanayay oo maxay guriga maxaad ugu tagaysiin, dabcan guriga maxaad ugu tagaysiin waalidkiinina programka idin hayeen cabada guriga markaa tagtiin, salaada la tukanayaa, casharadii la akhrinayaa, waalidiintiina la sheekaysanaysiin, maxaa la dhihi jiray cishaa tukanaysiin, waa saaxanaysiin, waa ducaysanaysiin, qur-aana akhrisanaysiin. taas ayagana maskaxdooda gelaysa markay yaryihiin waxaasay ku soconayaan. socodkaasi hadhowtii totoosinti yaroo aan totoosinayna waa noo hagaagayaan oo easy bay noo noqonayaan. Wixii wax oo maxay noqonayaan for example anaga easy noo noqdo oo muxuu ahayto aanu dhib badan aana sii gelinin. Marka totoosinti inta badan markay yaryihiin baa aad nooga baahan yihiin. Markaan weynaadaan wixii waan kasoo hadalnay, laakiin markay yaryar yihiin ayay tahay inaan more totoosinta iyo maxaa la dhihi jiray aan hagaajina qolooc meeshay ka qolocsiina ka toosina aan straight ka dhigna markay yaryar yihiin aan ugala baahan yahay. Marka waalidiinta maanta taasaan u sheegayaa, hooyo kasta iyo aabo kasta way ogyihiin, laakiin waa wacyigelin, waa idin xasuusinayaa bilow aadanahay. intaa ugu dhaantiina isoo xasuusiya hadduu ilaaha idmo waan kasoo hadla hadduu rabi raalli ka noqdo. walaalayaal, intaas ayaan maanta inkiiga tagayaa. subscribe iyo like iyo share waa dhankiina. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.